midowga dhalinyarada isbaahaysiga ee isbeddeldoonka Soomaaliland oo hore looga dhawaaqay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland ayaa sidoo kale laga dhawaaqay magaalada gobolka cagaaran ee Gabiley dhalinyaradani ayaa sida ay carabka ku dhufteen ujeeddadoodu tahay la dagaalanka qabyaalada musuqmaasuqa cadaalad darrada iyo wixii la halmaala dhalinyaradani oo arrimahaas ka hadlayaan waxay yiraahdeen runtii kulanka iyagana ama shirkaygani waxa uu daaran yahay dhalinyarada isbeddeldoonka ee Soomaaliland dabcan kulli waxaanu kala simannahay dhammaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan ee lixda gobol iyo Gabiley runtii waxa weeyaan waa fikir ka yimid dhalinyarada dhalinyaraduna dee waa asadka qura ee ummadi haysato ujeeddada ugu weyn ama hadafka ugu weyn ee laga leeyahayna waxa weeyaan in waddanka wax badan iska bedelo xaaladda maanta lagu jirana aada bayn uga dharagsannahay ka dhalinyar ahaana waxaan nahay dadka aadka ugu dhex baabaay qabyaalada musuqmaasuqa cadaalad darrada iyo mustaqbalka dhalinta haddii aan midmid isku dul taago qabyaalada waan ognahay maanta halkay ka taagan tahay waddanka dabcan waxa weeyaan haddii wax la dooranayo qabyaalada wax lagu doortaa haddii cid la rabo in lasoo saaro qabyaalad baa lagu soo saaraa haddii cid shaqo la geynayo qabyaalad baa lagu soo saaraa runtii mar walbana ama xaflad kasta ama munaasabad kasta waxaa lagaga hadlaa qabyaalad laakiinse waxaa daan fikirkeeda la qabanay kulley sidaa kuma baabaaso anagu ka dhalinyar ahaan waxaan la gudboon haddaanu nahay dadkii loo adeegsanayay qabyaalad ama la doonayayba in mustaqbalkooda lagu marajan habaabiyo qabyaaladu ay kow ka tahay in la cirib tiro qodobka labaad oo isaguna musuqmaasuqa musuqmaasuqu kulley waxa weeyaan waa aafo daldan burburisa kow ka soo aloosanta dowladda iyo cidda xukumaysa markaas maanta haddaanu nahay dadkii wax soo bartay cilmiga lahaa asadka ahaa ummaddani berri toolaynaha hogaamiyaa doonaya dabcan waxa weeyaan mustaqbalka fog haddii laga hadlayo waa in adigu aad u sii jeexdo ilmahaaga yar dabcan tan maantayna haysata waa fiina wada qabsatay waxaan ka hadli doonaa isbeddeldoonka dhalinyarada halkaas ku dhowday anigoo aan hadalka bedinayn hadalkana soo koobaya dhalinyartu waxay u taagan tahay isbeddeldoon Soomaaliland oo dhan ka taagan dhalinyartu waa gobol waa dhalinyartii gobolka aqoonta u lahayd maadaama Soomaaliland tahay 77% dhalinyaro waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta aqoonta laga faa'iideysto maanta haddii aqoonta laga faa'iideysan waayo goor ma laga faa'iideysanayaa kow waxa ka qodobada maanta laga hadlayay qabyaalada musuqmaasuqa cadaalad darrada waddankeena Soomaaliland waxaa aad ugu badan qabyaalada waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku soo qalinjabiyay PhD ama master ama magacyaha fadhiya oo ku horreeya qof aan aqoon lahayn sababtuu ku tuugaana meesha ay tahay qabyaalada waayo cadaalad darrada waxay baabaysaa waddanka waxaad ogtihiin sixir bararka halkuu marayo waxaad ogtihiin abaaraha waxay noo soo gatay abaaraha waxa keena waa xaweeyaan dembigeenna bata iyo musuqmaasuqa waxaan nahay midowga dhalinyarta isbeddeldoonka Soomaaliland Gabiileyna waxaan rajaynaynaa inuu midowgani noqdo midowgii keena inay dhalinyartu isku duubnaato midowga dhalinyaradu ha guuleysto dhalinyarada reer Gabiileyna ha guuleysato ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa in horumarka ballaaran ee maanta aanu bilownay Gabiiley iyo Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Boorado laga bilaabay inuu noqon doono mid waara oo lagu aflixo oo horumar ballaaran bulshadeena iyo dhalinyartani intaba u keena midowga dhalinyarta ha la taageero horumarka dhalinyarta ha la taageero waxqabadka iyo kalsoonida ay dhalinyartu la soo bixeen ha la taageero idilada wanaagsan ee soo muuqatay ma aha mid cid laga hortegayo ma aha mid cid lagu hujumayo waa mid aan lagu danahayga aanu kaga tashanayno waa maalin kale oo cadceed u soo baxday bulshada iyo ummadda reer Soomaaliland waa midow Soomaaliland oo dhan aqoonyahankeeda iyo dheergaradkeeda inteeda badan ayaa loostay waa midow u taagan isbeddel toban oo loo aayo si kastaba ha ahaatee waxaa muddooyin ka dambe isa soo taraya isla markaasina ku soo badanaya magaalada madaxda gobolkani Gabiley ururo ay dhalinyaradu ku midoobeen haba kale aragti duwanaadaan taasi oo salka ku haysa shaqo la'aan baahsan oo dacyarta haleeshiisay inay ka dareen ciliyaan duruufaha bulsho weynta ku sugan tahay haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh shaqo abuur loogu jahayna ay keeni karto kacdoonno ismaandhaaf leh waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta haystar tv magaalada Gabiley.